حماسنا والله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر برنامج كلام برشة عاوة لا تقصوا إذا عدى فويس أوسلو runtii waxaa sharaf inoo ah inaan idaacadda voice of oslo gacan furug soo dhaweeyo cabdi xaashi oo waddanka maraykanka joogo iyo bashiir maxamed sheekh cabdi oo isaga degan magaalada maalmo ee waddanka sweden labadooda ayaan soo dhaweynaynaa haddii aan leedmo waana barnaamijka arrimaha bulshada waxaana kaga hadli doonaa doorashadii hadda dhowaan soo dhammaatay ee lagu doortay madaxweynaha 5 sano ee soo socota ee xilka qaban doona haddii aan leedmo waa tahay idaacadda laanta absoo idaacadda voice of oslo gacmo furan ee kusoo dhaweynaynaa labadan mudan ee idaacadda voice of oslo ee martida igu ah oo waqtiyo kala duwan iyo xilliyo kala duwanba idaacadda voice of oslo aan maanta caawa ku balaminay si markaasi aan bal taariikhda qormaysa caawa in ay yartooda ee goobjoog nagala hadaan oo weliba waxyaalo fara badan ay markaasi ay inoo bidhaamiyaan waxaan soo dhaweynaynaa cabdi xaashi iyo bashiir ayaa soo dhaweynayaa labadiinaba kusoo dhawaada gacan furan idaacadda laanta afsoo idaacadda voice of oslo soo dhawaada maasha allah waxaan ku hormaraya cabdi xaashi taariikh aan la ilaaweynin ayay ahayd doorashada maanta soo gabagooday dad fara badan ayaa kasoo qayb galay doorashada dad fara badan musharaxiin fara badan ayaa soo sharaxay adigu doorashadan maxay kaaga dhigneedna بسم الله الرحمن الرحيم مركور وحن سلام هيا هولودينada راديو أوسلو iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto runtii waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto madaxweynaha cusub oo la doortay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo mid wadankan iyo dadkan iyo ka samata bixiya xaaladda adag ay ku jiraan marka intaa ka bacdi waxay iga dhigan tahay runtii farxad waxaan ku faraxsanahay waxa weeye isbeddelku yani wuxuu leeyahay marka hore hididiilo farxadeed laakiin waa wax aadan hididiilahaas ilaa aad ogaato waxa dhabta ah waxay ku tahay meeshii hore joogtay iyo meel cusub oo tagtay waxaad xiisaynaysaa cusubkaas madaxweynaha hore shaqada hadda maanta ay uga dhamaatay runtii 5 sano iyo dhowr bilood oo xilkan soo hayay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay arkayeen waxaan qof kasta inta kulay aan dhigi karaa dadka Soomaaliyeed majority-goodu in la bedelo oo 4 sano mar la bedelo ayay ahayd uma malaynaa 5 sano inay tahay balse 5 sano iyo dhowr bilood asaga xilkan hayay madaxweynaha maanta la doortay 4 sano hayn doonaa 4 sanana haddii uu si sharaxo ciddii kala doorata way ku wareegtaa marka waxay iga dhigan tahay wadankan u socdaa wadada dimuqraadiyadda oo qor isku dhiibka qofba mar in tijaabiyo una ku tijaabiyo fikirkiisa oo يعني mid uu leeyahay waxa wax ka bedeli karaa wixii xaaladii hore wadan ku jiray iyo dadku intuba marka hididiilo weyn iyo farxad bay tahay ninkan madaxweynaha hore maxamed cabdullaahi farmaajo
runtii waxaan leeyahay asagana waxaan leenahay kolley muddadii uu hayay xilka anigu runtii dadka dhaliilsan baa ku jiray oo ku dhaliilsan waxyaalo badan oo dhaca waddanka nabadgelyadiisa ha noqoto weyga doorashadu ay maaragtay ugu talagalay inay wax u dhacaan waxaa la dhihi karaa inaan doorasha waddanka dhicin ayuu ku talagalay oo kale marka runtii yaan farxaddu ila fogaanin waxay iga dhigan tahay maalin aad u qaaliya sidoo kale waxay ku soo aaday maalintii dhallinyarada soomaaliyeed 13 Israel oo la aasaasay 1943 waa maalin maaragtay xambaarsan waxyaalo badan sidoo kale waxay ii tahay farxad maanta gabadheedii curadda ahayd baa qalin jabisay oo jaacadda ka qalin jabisay marka waxyaalo badan baa isugu kaydama marka maanta waa ii maalin weyn aniga maasha allah farxadda kula qabsanaa wax walba ka ogahay dhinacaas waa usoo laabanaa bashiir adigu waxay ka hayeen doorashada maanta iyo qaabka u dhacdaba بسم الله والسلام يا إذا عدى فويس of Oslo يا صاحبك تفتح يجروب كيسة يا عبد حاشي هرتا رنتي ومالين وين أو تاريخه أو تاريخ الصومالية وحبا ما تكسر قرني مركل اللي يراهدو ومركل هو رئيس مدحوينه مرة صومالي حلك ومرة بعد كل نقطة ومركل بعده ومدحوينه ومركي كوباد لما مدحوينه ومن حلكة وخرج سوق قبطي منه مركا كفر أي سكوسو هران يعني ولد قدام بي مركا صاحب كأن عبد حاشي واحد بدل يعني تاكل خلاص سنة هاي أرد يسبدلكوا كذي سبب مرة في عيني هاي مرة وحدي كرنا وحاكوا نحسن إنه وحي كونتينوس هذا وسيس سعودان xogaa waxaad moodaa dadka Soomaalidu inay caatifad badan ay qaado oo ay wixii markasta wax la bedelo ay jecel yihiin marka hadii wax la bedelo waxa dhacaysa in qofka koobaad ay soo bilaabo hadana meel cusub ku soo bilaabo wixii shantii sano soo dhaafay soo qabtay ay joogsadaan oo kow laga soo wada bilaabo inkastoo dhihi karno madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne hadda ka hor soo maray waddanka tiradiisa oo wax badan og oo wuxuu dhaamaa وجه عصب وهذا كوك وحول كسر بلابه هي حدنا إن عاديا وحافي عن شقدي سعوتي إن لسي سعوته أو أي إلا ميل في عن أو مركز حب ديمقراطي أو حلوه بدل كرأي كقعده أو مركز يعني institution كي دولة ده نظام كي أي سلدكتين وحول برا ميل لغاس بلابه يشروع يحير ودكان إليهن لكن وطن كان صوماليا ووطن بربر صومالي صوتن سنة واحد دولة نظام institution عادي إنك شقينين wixii soo dhanba ay hadda asaas yihiin marka hadii la yiraahdo 4 sanaba qof la tijaabiyo waxay noqonaysaa markasta inaan ku jirno tijaabo oo inaan hore u soconinba marka anigu waxaan ka jeclaan lahaa in ugu yaraan 8 sano ama 2 term isku xiga hal qof uu wado hagaajiyo nidaamka la dhiso institutionka dawliga oo dhan ay hagaagaan hadda tusaale ahaan wadamada reer galbeedka aan joogno hadii dawladdu ay hal sano xitaa inay dawlad jirin institutionkii dawladda dhan laga matabahay inay dawladdu ay maqan tahay sababtoo ah wax walba shuruuc iyo xeer leeyihiin ay ku kala soconayaan laakiin waddanka Soomaaliya maanta oo kale tusaan 6 bilood ay u dambeeysaa ama sanadkii u dambeeyay doorashada ay socoto wax shaqeynaya ma jiro sababtoo dadka doorashada ku maqan yihiin marka taasna waxay sababaysaa inay mataqaanaa dib u dhac weyn iyo hagaas badan oo ku dhaca dawladnimada iyo nidaamka Soomaaliya marka kulli anigu waxaan jeclaan lahaa hadda ninkan حكم هذا هي لله بدن وعليه هو رون لكن وحنا مثلا واحد بدن بو قبطي حق نظام دولي ساق كوي هوريو دون كفيعنا مركل فيريو sidoo soo celiyay kala dambeynta macnaha hada maamul goboleedyada iskala biyacayo kale boqolaalka safar ku tagi jiray dibadda sidii iyaga oo wadan xor ah ka socda wadamo kale la shiri jiray wax badan uu ka qabtay inkastoo la dhihi karo xagga nabadgelyada oo kale maadaama inkastoo ciidamo badan u dhisay hadana uu wax badan ka qabanin wax badan baa oo horumar ah iyo xagga ka sameeyay marka waxaan jeclaan lahaa waxaas inay sii socdaan oo ayna joogsanin waa gartay bal waqtigan aad u faa'iideysano maadaama waqtiga ku halayo cabdi xaashi wad arkaysaa waxyaabo badan buu kugu khilaafay bashiir maxaad oran lahayd horta qof kasta bashiir walaalkay
horta qof kasta oo wax qabtay daliilna waa yeelanaya amaana waa yeelanaya qof siira ma jiro waa ku raacsanahay isbarbardhigga oo maaragtay in qofka loo daayo waqti la siiyo inuu xagga farsamada wax yar kaamirada isku aaday cabdi xashi si waxaan kuma aragno dhinaca farsamada noo baaqayaan oo maasta adigna ay wado xasan shiikh waa halhays waxaa u ahayd qabyo ninkeeda dhammaystira may maqlaysaan horta si fiican ku maqalnaa xasan shiikh waa halhayskiisu wuxuu ahaan jiray markii uu doorashadii hore ku jiray qabyo ninkeeda dhammaystira marka bashiir waa ku raacsanahay qabyo ninkeedu inuu dhammaystiro oo systemka hal qof ilaa maaragta uu hayo 8 hadday suurtagal tahay 12 sano wax dhiba ma lahan waa haddii dadka waddankaygu ma gaarin one fourth one man laakiin dadkan codadkayaga ku hadla ama codadkayaga wax ku doortaa haddii ay oggolaadaan waa wax fiican anigu uma arko qofkuna dee wax uu dhihi karo waxaanan qabtay oo la taaban karo uu markaa qabto runtii maxamed cabdullaahi farmaajo qofka bini aadamka ah qalad iyo sax labada wuu samayn karaa laakiin maantay waxaas aaminsanahay maalin uu nabadgelyadu ka liidato ma jirto waddanka even markii maxaakimiintu joogeen oo sheekh shariif joogay ilaa hadda marka la fiirsho oo la barbardhigo maalin ka liidataa ma jirto dekadda xamar 3 cashuurood baa laga qaadaa haddaa og tihiin oo waxaa ka qaada al-shabaab waxaa ka qaada niman kaleeto maxaa magacoodii daacish iyo dowladda marka haddii aeroboortkii iyo dekeddii qofka la og yahay waraaqda biafloodinka la yidhaahdo waa ognahay intaasoo konteenar baa kuu saaran markabka cashuurtii kusoo bixi meel tuura ah oo laygu yidhi baydhabo u dhow yahay runtii ma jirto xaalad ka daran oo waddan soo mari lahaa ma jirto xaaladdaas marka dhinaca laga fiirsho ciidamada la dhisay hadda waxay qabtaan ciidamo badan waa la dhiso waa aragnaa laakiin waxay qabtaan ma aragno marka taas kolle wuxuu qabtay way jiraan oo ma dhahayo ninkii waxba ma qaban balse waxaan aaminsanahay inaan dib loo laaban oo wixii hadda qaldamay oo xasan wixii hadday wax qabyo ka ahaayeen wixii qalada oo laga bartay maxaa cabdullaahi farmaa waa gartay cabdi xashi waan usoo laabanaynaa kolley inuu ku gaarajeedayaa adiga horta haddaan ku weydiiyey bashiirow ciidamada kolley dagaalna ma geli lahayn dadna ma xasuuqi lahayn oo meelaha militariga ay joog lahaayeen waddankana waxay samayn lahaayeen xagga soo galay taleefankaanta inaan gooyo marka waa taabto waa qabto marka waa gartay waa cabdi xashi waa gartay waxaan ku weydiin rabaa marka adiga ciidamada hadda sheegaysid ku soo cabdi fataax hadalka kolley waxa weeye marka waxaan aaminsanahay marka qabyo ninkeedaa dhammaystira waa bashiir waa isku raacsannahay maxamed cabdullaahi farmaajo uma suurto gelin jaaniskii xasan baa helay waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a sidaana kale inaan iskugu nimaano xasanna la weydiiyo anigii bashiirna nala weydiiyo bal qabyadii xasan maxaa u qabsoomay inaan annaguna isweydiino isagana la weydiiyo marka waxaan toorale aaminsanahay in waddanka systemkiisa uu noqdo mid haddii la isku dhiibahayo dee qofka hadduusan maaragtay wax horumara samayn in wax laga qabto oo meeshu jooga looga qabto waa wax fiican balse waddanka inuu yimaado qof ka kasbada oo kasbada waddanka in 8 sano 12 sano iyo ka badan doorashada ku yimaado isagoo og waxa ka qabyada iyo waxa waddanku u baahan yahay aan sidaa ku dooranno waa aaminsanahay laakiin waa master cabdi xashi waqti aad noo kulaalayo
bashiir waxaa ku weydiin rabay ciidamadan hadda uu sheegay kolley dagaal lama geli lahayn dadna ma xasuuqleen military ciidamadu meeshooda bay joogi lahaayeen adigu ma kula tahay dadkii faraha badnaa ee doorashada soo wada galay ee maanta wada sharaxnaa in dhammaantooda codadkii ay heleen ay u qalmeen ma kula tahay adiga horta codadka waxaa jirta soomaalida inta badan maadaama hadda soomaaliya ayna ka jirin xisbiyo iyo nidaam kala xadidahaya in qof kasta soo sharxo soomaaliya xaq buu leeyahay qof kasta inuu soo sharxo qof kasta nidaam fudud oo aan xadidaad badan lahayn baa jirta oo la leeyahay soo buuxiyo macnaha qofka tartamahaya marka codadkuna inta badan dadka codadka hele waa dadkii la yaqaanay ama yani horey xil soo qabtay xilal sare ama dad yani bulshada ee taqaana ah laakiin dadka inta badan hadda tartamay oo qaarkoodna ka haray intaan doorashadu bilaabanin qaarna doorashadii ama cod wareegii koowaadba aan soo dhaafin way jiraan laakiin kulley qof kasta oo tartamay xaq buu leeyahay in loona codeeyo isaguna uu codeeyo hadduu xildhibaan yahay hadda soomaaliya waxa uu cod bixin karaa ciddii ama xildhibaan ah ama odayaasha soo doortay xildhibaanada unbaa codeyn kara doorashadan maaha doorasho qof kasta codeyn kara maahan marka laakiin qof kasta inuu xaq u leeyahay laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan yani waqti intee leeg baan kusii jiri karnaa xil yani sidan waxay u baahan tahay bulshada soomaalidu inay ka fakerto mustaqbalkooda inay si u wanaajin lahaayeen dalkooda nidaamkiisa in laga fakero doorasho noocan oo kale ah oo qaabdaradan oo kale ah oo macnaha musuqa iyo yani waxa dembiga la gelahaya ee tirada badan si looga gudbo macnaha hadda doorashadan laga soo bilaabo odayaashii xildhibaanada soo doortay ilaa xilligan hadda doorashadii dhacaysay maanta waxaa lagu leeyahay lacagta ku baxday ee musuq maasuqa ah waa billions lacagtaas haddii si wanaagsan loo isticmaali lahaa waddankeena wax badan bay ka tar lahayd baahida iyo abaaraha iyo colaadaha iyo waxa ka jira marka waxaan lagaga badbaadi karaa waxaan lagaga bixi karaa iyada oo la helo doorasho saxa oo qofku codkiisa dhiibto qofku raban uu codeeyo laakiin inta la soo maray nidaamkan ama beelaha ku salaysan ama ku salaysan mataqaanaa qaqbalayaasha iyo dad gooni in wax soo malmaluuqdaan waxay horseedaysaa inuu musuqna sii barto colaaddu sii badato isnacu bulshadu sii bato dhibaataduna ay sii badato waa gartay cabdi xaashi waad maqlaysaa bashiir wuxuu ka dhawaajiyey arrin badan adigu sidee u aragtaa in looga hortegi karo dadka faraha badan soo sharxayo in la xakameeyo midda kale dadku inta badan maanta waxay wasaayid ku soo qorayeen laba qabiil baa doorashada soo gasha labadaas qabiil baa wararba ku guuleysta maraba dhinac baabo oo ilmaha bas qabiilada ka hadlayo marka sidee looga bixi karaa gurada adiga in qabiilada kale soo sharxaan markooda ay xilka qabtaan horta cabdi nigla bashiirna wuu sheegay horta waxaa looga gudbi karaa xaalad walba waddankan inuu gaaro oo dimuqraadiyadiisu ay noqoto mid dhaqan gasha waa in la gaarsiiyaa one vote one person isagoo waddanku intaa gaarin wax laga qaban karaa ma jirto ama ha noqoto waxyaalahan laaluushka ama ha noqoto corruption kale ama ha noqoto maaragtay waxyaala kaleeto oo yacni mar kastaba ay dowladnimadii uu hor taagan yahay qabiil kale adiga isbiirsi inuusan ka dhammaanayn arrinta haddii qabiilba laba qabiil baa sharaxda ama ku guulaysata taas uma arka wax hadda weyn waayo dadka tartamaya 39 miyay ahayd ay musharax baa ahaayeen qabiil walbaa ku jiray wareegii koowaad way ku wada hareen afar mooyaan intii kale marka qofkii horta hadda qofku intuu leeyahay dadka iyo dhexgalkiisa iyo intuu maaragtay leeyahay xildhibaanada ku dhex leeyahay saaxiibtinimo ayuu ku guulaysan karaa marka arrintan waxa ugu sahlan waa in waa one vote one person in la gaaro in laguna gaarsiiyo madaxweynaha qabtaa xilka oo xilligaa haya 4 sano inuu ka shaqeeyo waddadii arrintaa lagu gaari lahaa oo nabadgelyadu ugu horreyso oo systemka dhaqaaluhu ugu horreeyo oo maaragtay ugu horreyso in gobollada xukunku gaaro oo dhan waa gartay isa su-aashana ku weydiinayaa
madaxweyne kasta soddonta markuu 4 sano intuusan xilka markuu qabtaba ilaa maalintuu ka dagaal lugaha la qabtaa marka muqultaa in xasan maxamed uu aras ka baxay kara muqulta adiga ka baxsan karo cabdi xaashi inuu wax walba qabto kuma qasbana laakiin inuu markuu musharax ahaa wuxuu sheegay qodobadu musharaxa ku yahay iyo wuxuu qabanayo waa inuu sheegaa wuxuu qabsoomay iyo wuxuu qabsoomi waayay sababtii uu qabsoomi waayeen waddanku marka haddii uu yeesho isla xisaabtan oo baarlamaanku uusan noqon dadka callboxka lacagta lagu shubto oo baarlamaan la xisaabtamaya fulinta madaxweynaha iyo wasiiradiisa qabanaya wixii qaldan la helo madaxweyne daacada oo waddankan inuu xaalad ku jira ka bixiyo oo waddankan uu ku filaado raba inuu gaarsiiyo asaguna ilaahayna ugu dhawaado karadhadna raba inuu ku helo oo berri ku soo laabto marar badan markii la helo waxa weeye waxaa arrinta saasaa looga gudbi karaa waa gartay bashiir farmaajo waxyaalaha lagu eedeynayey waxaa ka mid ahayd dhibistii qalbi dhagax waxaa kaloo lagu eedeeyey arrimo kale fara badan oo ka dhacay maxaa la dhahaa maamul goboleedyada dhexdooda sida ha ugu badnaada maamulka puntland iyo jubbaland oo arrimo kala duwan ka dhacay waxaa kaloo lagu eedeynayey maqaamka magaalada muqdisho macnaha maxay ahayd farmaajo waxba kama qabanin marka adiga muqul tahay xasan maxamuud maadaama hadda xilka uu qabtay in arrimahaas wax uu ka qaban kara muqul tahay adiga horta cabdi xaashi waxyaalo wuxuu qaado dhan waa ku raacsanahay waa runta waxyaalo badan way ka yani khalaad badan uu sameeyey farmaajo oo waxa sheegayso dhan waa run laakiin arinta maamul goboleedyada waxaan aaminsanahay inuu shaqo fiican ka qabtay kuwa uu ku adkaaday oo isku dayay inuu shaqo ka qabtana ay tahay kuwa hadda asaga inuu xilka waayo sabab u ahaa oo dagaalkaas ku bilowday in iyaga macnaha uu nidaam anigu waan ku taageersanaa in shaqo laga qabto arrintaasna waxaan hadda aaminsanahay xasan sheekh doorashadii hadda uu ku guulaystay inuusan ka bedelin nidaamkii ku socotay oo haddii maamul goboleedyada aan la xadidin awoodooda oo aan shaqo adag laga qabanin waddankan kala dambeyntiisu farahay ka baxaysaa haddii macnaha markii la dhaho waddanka ka soo qaad madaxweyne waddan kalaa imaaday haddii 5 madaxweyne ama 6 madaxweyne ay soo dhaweyso oo kala oo isku wada title ah oo isku wada awood ah jahawareer baa dhacaya haddii tusaale ka soo qaad hadda kahor waxaa dhacday shir waxaa laga qayb galahayay ka socda waddan afrikaan ah dowladda xasan sheekh hadda ka horeysay waxaa tagtay ugu yaraan 5 madaxweyne way ku wareereen adigu xagee ka socotaa puntland adigu xagee ka socotaa jubbaland adigu xagee ka socotaa yani waa wada soomaali haddana mid walba waa madaxweyne sheeganaya macnaha horta titlekaas laftigiisa ayaa u baahan in xaq la siiyo oo qofkii ku habboon loo yeelo oo aan la dhihin qofkaas waa madaxweyne waa mid marka farmaajo waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah safaradii iyo soo dhaweyntii ay ka heli jireen caalamka iyo wufuudda ay qaabili jireen iyo markii wufuud caalami imaato shirka ay kasoo qaybgeli jireen arrimahaas oo dhan arrimaha dibadda oo dhan iyo heshiida ay geli jireen oo dhan meel buu saaray taas horta wuu ku ammaanan yahay maxaa dowladaha hadda ka dambeeyana waxaan rajeynaya oo xasan sheekh hadda dowladdiisan ay u horeyso inay waddadaas ku socdaan oo waddanka uu hal madaxweyne yeesho aan waxaan iskala biyaacaya nidaam iyo xeer xadidahaya loo sameeyo oo awoodooda la kala qaybiyo oo awoodooda meel ay soo dhaafi meel loo sameeyo inay dhaafi karin marka ay imaato maqaamka banaadir iyada laftigeeda waa muhiim in loo sameeyo hadda wadamada federaalka adduunka ka jirto dhan caasimahooda waxay leeyihiin nidaam gooni ah hadda tusaale Ethiopia oo kale oo dirsanahay sababa iyo waliba iyo caasimadda labaad oo dirdhab ah waxay leeyihiin maamul iyaga u gooni ah oo mataqaanaa inkastoo ay kaga duwannahay annaga qabiilaan nahay marka haddii tusaale la yidhaahdo 4.5 hadduu si socdo haloo sameeyo xeer gooni ah oo lagu maamulo iyo nidaam maqaam gooni ah lagu maamulo muqdisho waxay noqonaysaa inuu qabiil gooni ah markaas xaq gaar ah yeesho oo qabiiladii kale lahayn laakiin haddii nidaamkan caadiga ah adduunka ka jira ee qofka socodkiisa uu leeyahay la sheegayo qasab way noqonaysaa in loo sameeyo yani maqaam gooni ah magaalada marka xagga nidaamkan waxay u baahan tahay si uu sheegay cabdi xaashi in xildhibaanadu ay fara kulul ku qabtaan xukuumadda ay la shaqeeyaan sababta dowladda hadda farmaajo waxay ku dhalilan tahay in baarlamaankii iyo xukuumaddii ay isku qasmeen oo xukuumaddii dhammeed waxa la xisaabtamo ay weysay sababta ah si meeshaas ay uga baxdo farmaajo wuxuu sameeyey baarlamaankiibu wuxuu ka dhigay xukuumaddii kasoo xushay
macnaha wax bannaanka ka imaadaya ma jirinba marka tusaale ahaan haddii rabto xukuumaddu inay wax marsato baarlamaanka already kala badh codadkooda wuu haystaa oo waxay ka tirsan dowladda marka taas oo kale inayna dhicin oo xukuumaddu ay xoogaa ka madax bannaanaato baarlamaanka si baarlamaanku ay u sameeyaan la xisaabtan rasmi ah oo joogto ah oo dowladdu ay control ku hayaan oo markaas waxay qabato iyo wixii u qabsoon waaya labaduba ay kula xisaabtamaan ayaa wanaagsan waa gartay cabdi xaashi xasan maxamed asigoo qabyo ku hayo xil ka dhacay farmaajo ku guuleystay markii hore hadda uu soo laabtay waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda wax uu ka qaban kara maxaa ka mid ahna kolley waxaan ka rajaynaynaa inuu wax ka qabto horta marka ugu horreysa waa nabadgelyada waddan aan nabadgelye ahayn wax horumar ma samayn karo nabadgelyada inuu wax ka qabto nimanka la yahay al-shabaab iyo daacish labadooda hadduu heshiis la gelahayo oo yani ku soo afjarahayo way siyaasadeed iyo hadduu xabad ku soo afjarahayo intaba waa ko horta wax laga qabto two waa inuu wax ka qabtaa arrinta bashiir ah maamul goboleedyada awood ahaan horta sideeda markii wax la bedelahayo waddankaani qabiilooyin islaayay oo laisku keenay baa waxa keenay nidaamkan waxa keenay buu ahaa sidaa daraaddeed waddankii dadkii ma bogsan cudurradii iyo dadkii xanuunkii wuu jiraa uma baahna in xanuun iyo hadda dhib la bilaabo oo dadkii barashar awoodeed inta la saaro la yidhaha hoggaansama dadku qoryay haystaan waa iska qabiilooyin wax fiican hadduu xataa ahayd waxa loo sheegaya wax fiican ma dareemi karaan marka waddanku in hadba maalinba un systemka wax laga bedelo iyadoon xabad ahayn oo lagu waa gartay codkaaga naga maqan weli wax looga qabto awooddooda in la yareeyo baarlamaanka in la keeno ayagii laga ansixiyo in awoodda la kala qaybiyo yani federaalku iyo maamul iyo gobolladu ma sinaan karaan waddanka maraykanku waa 50 state federaalka awood badan laakiin madaxweynaha gobolku awood ku leeyahay hadda same time wuxuu hoos tagayaa dowladda federaalka marka inaan gaarno wixii waa in la gaarsiiyo dadka bisayl noocaas waa inuu dadku gaaraan marka xasan waxyaalaha u qabyada hadday tahay nabadgelyada hadday tahay systemka dhaqaalaha ama deyn cafin ha noqoto ama in dhaqaalaha system wixii abuuray oo systemkan dhaqaalaha canshuuraha iyo waxaan wixii koreedgaray xasan buu ahaa inuu ayadaas reform dhaqaalaha la sameeyo canshuur waxaa laga qaadaa oo keliya waa xamar waa in gobollada waddanka oo dhan canshuurta loo qaybiya canshuurta gobollada ka timaada dekadaha soomaaliya oo dhan sidoo kaleeto waa in ciidamada aysan noqon ciidamo u adeega madaxweynuhu wuxuu rabo ciidamadu inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan waa in yani maamulada goboleedyadu ixtiraam ku leeyihiin ilaa waa dowladda federaalka waa state ixtiraam ku leeyahay haddii wax la bedelayo waa in nidaam ka yimaadaa federaalka loo gudbiyaa gobolka ansixiya yani isla ogol wax la yidhaahdo waa gartay barnaamijka soo gudbinaynaa laba su'aal oo saddex su'aal noo harsan su'aashan ah bashiir aan weydiinaya bashiir adiga ma kula tahay in farmaajo mar kale uu soo laaban karo oo madaxweyne noqon doona ma adiga ها وإلا تهاي وحنا أمسنا هرت فرماتشو وحو تغيير وين كهستا مركي حقيقة لقى هذا شعبك حدي مركي أي نقطة إن دورشان صوصعة الدول اللي هذا أفر سنة كدب قف يعاد أي نقطة خصب فرماتشو وحو نقطة أنا قف كواد الصوت حدي لكن نظام هذا قبيلي جاه 4.5 يكوسي صعته waxaan u malaynayaa inuusan rajo badan lahayn sababtoo ah farmaajo anigu xasaan ila tahay dhinaca qabiilka aad buu ugu liitaa midda kale musuqmaasuqa iyo lacagaha la bixinayo laftigiisa yani saas uma fiicna hadda yani dhibaatada ugu badan ee hadda laleeyahay xilkuu ku waayo waxay noqonaysaa baa laleeyahay inuu maalinta lacagihii la qaybinayo isagu uusan bixinin oo isagoon shilin bixinin uu meeshii tagay marka haddii yani nidaamka noocan oo kale uu sii jiro rajo badan ma qabo laakiin haddii ay noqoto in doorasho xor iyo xalaal oo qof kasta codkiisa u dhiibanaya la gaaro doorka dambe ee doorashada soo socota anigu waxaan rajaynayaa inuu codad badan oo weliba aad u badan uu ka helayo dadka shacabka waa gartay cabdi xaashi nin aqoon-yahan baa tahay wax badan baa la socotay
runtiina arrimihii siyaasadaha isbedelahayeen wax badan baa kala socotay tii kacaankii oo kaleete iyo marxaladii hadda dambe macnaha maxay burburkii dowladnimadu waxanan waa la socotay dowlad badan baa lasoo dhisay dowladdii kacaan kadib qaar baa maxay hirgeli waaye qaar macnaha maxay ahayd caasimadii guurina caasimadii meel kale degeen adiga ma kula tahay in caasimadda magaalada muqdisho la bedeli karo meel kale laga dhigi karo ma kula tahay adiga horta wax walba waa heshiis cabdifataaxow uma malaynayo haddii aanay suurto sabab u noqon nabadgelyo xumo ka timaada dadka deegaanka oo ku kalifta dadku dee gobollay ka kala yimaadeen fifta maaragtay gobollada soomaaliya ka yimaadeen dadka aysan dhib kala kulmin waa caasimadda soomaaliya la aqoonsan yahay marka way looga bedeli karaa ma jirto saasaan qabaa anigu waxa looga bedeli karaa ma jiraan maadaama inta badan ay ku celceliyeen sidii u heli lahay maamul goboleed gobolka banaadir marka haddii maamul uu noqoso in caasimadda la raro soo maaha markaas meel kasta oo laga dhiga caasimad waxay noqonaysaa inaydana maqaam gooni loo sameeyo cabdifaax haddii caasimadda loo bedelo inay macnaha caasimaddu ay maqaam gooni yeelanayso waxaa qasab noqonaysa in markaas meel kasta oo caasimad noqota maqaam gooni loo sameeyo laakiin waxaa jirta يعني waxaa jirta nidaam inta badan wadamo qaarkood afrikaan ay sameeyeen oo ah in caasimaddu guurguurto oo si magaalooyinka waddanka oo dhan chance loo siiyo oo horumaraan dhowrkii sanaba hal meel laga dhigo kale taasoo kale haddii la sameeyo oo caasimadda kolba meel loo raro anigu waxaan aaminsanahay inay wax badan xadaaradda iyo horumarka iyo qaab dhismeedka magaalooyinka waaweyn ee soomaaliya oo dhan wax badan kusoo kordhin lahayd marka macnaha haddii nidaam sidoo cabdi xashi sheegay waa heshiis wax walba laakiin haddii heshiiska intii lagu heshiiyo la bedbedelo caasimadda oo marba magaalo cusub laga dhigo dhowrkii sanaba meel loo raro wax badan bay ka tarneed anigu qabaa inay magaalooyinku horumaraan oo macnaha horumarkooda uu kor u kaco waa gartay wadada waxaan weydiin rabay cabdi xashi kolley waa naga tegey soo koob danigu arkaysa dhibco badan buu helay sidoo kaleete xashi maxamuud maxandina maxay ahayd sheekh shariif dhibco fiican buu helay xasan cali khayr dhibco fiican buu helay marka dhibcahaas ay heleen maqula tahay doorashooyin kale xigay inay dhibco ka badan ay keeni karaan way noqon kartaa sababtoo ah macnaha hadda raggan tartamay u malayn mahayo inay yani saa ku joojin doonaan doorashada dambena waa taagan yihiin intaasna waxaan u malaynayaa inay abaabul iyo isbahaysiyo cusub iyo qaabkii kusoo yani mar labaad kusoo tartami lahayd inay ka shaqayn doonaan 4 sano ama 5 sano soo socota haddii la yidhaahdo haddii ay noqoto xisbiyo in la samaystana waxaan aaminsanahay inay hadda ay haystaan oo yani aqoon iyo yani garasho ku filan oo ay meel fiican wax kaga bilaabaan oo ay mataqaana dhaqaale ku filan ay haystaan marka waxaan aaminsanahay haddii ay noqoto nidaamkan hadda wax lagu doortay inuu sii jiro doorashada dambe inay codad fiican heli karaan oo qaarkood weliba dani oo kale inkastoon dhihi karno fursadda hadda uu haystay oo ahayd inuu isagu soo magacowday yani uu soo gacantiisa kusoo samaystay xildhibaanada dooranayay labada qayboodba yani puntland uu soo doortay isagu jubbalandna gacmo weyn buu ku lahaa marka labadaas qaybood oo isagu uu farsamo ahaan soo maamulay ayuu haystay doorkan u malayn mahay doorka dambe inuu haysan doono taas laakiin khayre waxaan aaminsanahay inuu yahay nin sumcad weyn ku leh bulshada soomaaliyeed dowladda hadda uu ka midka ahaana wax badan qabtay wax hadda dembi weyn oo lagu eedeeyo yani qalbidhagax oo kale way jirtaa inkastoo aan aaminsanahay inayna hadda isaga saameyn ahaan weyn ayna ku sii yeelan doonin dhowr sano kadib oo dadku iska ilaawi doonaan haddana yani jariimada ugu weyn hadda isaga laga tabanhayo waxa weeyaan arrintii qalbidhagax laakiin wax badan oo wanaag ah oo dowladnimada wax weyn ka ah ayuu ka qabtay intuu dowladda ku jiray sumcad badanna bulshada ku dhex samaystay waxaan aaminsanahay jaanis fiican inuu leeyahay doorashada dambe waa gartay barnaamijka soo gabagabaynaynaa waxaan ku weydiinaya marka ugu dambeyntii kolley maanta waxay ahayd 15 bishii May bay ahayd maalinta dhalinyarada ayay ahayd SY bay ahayd xuskoodii dad meel badan baa laga xusay waxaa lagu aaday doorashada waxaa weeye si dhalinyaro fara badan ay macnaha maxay ahayd ay u ogaadaan ama dowladda ama jaanis ay ku hesho in marka ay soo laabato sida wararkaan ku maqlayaba intaas munaasabadaas waa kaa guddoomaynaa dadkana waxaan ballo soo diri kartaa insha allah hadalkaa u dambeeyo
maxaa kusoo gogobeleeda cabditax waa mahadsan tahay waa saad sheegtay waana hambalyaynaa dhalinyarada soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ummadda soomaaliyeed ay wax badan xusuusan doonto marka hambalyo ayaan leenahay dhalinyarada soomaalidu meel walbo ay adduunka ka joogaan waxaan rajeynayaa insha allah soomaaliya nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo inuu ilaahay u horseedo doorashadana ay noqoto mid u horseeda nabad runtii nasiib darro weyn baa ku dhacday bulshada soomaaliyeed soddonkii sano lasoo dhaafay qax iyo rafaad iyo baahi iyo burbur baa ilaahay mataqaanaa ku salliday waxaan rajeynaynaa inay ka bixi doonto xasan sheekh maxamuud kolley waa nin waaya araga waddanka wax badan ku noolaa 5 sano ama ku dhawaad soo hogaamiyey hadda ka hor waddanka aqoon badan u leh bulshada soomaaliyeed dhexdeeda oo aad u yaqaana marka kolley waxaan filayaa khaladaad badan oo doorashadii yani doorkiisii hore uu sameeyey inuu maanta wax ka baran doono oo uu wax badan qaban doono marka waxaan u rajeynaynaa inuu ilaahay ku guuleeyo shaqadan uu maanta bilaabay madaxtinimada soomaaliya waxaan rajeynaynaa inuu ka shaqeeyo siduu bulshada iskugu keeni lahaa siduu maamul goboleedyadan kala socda u midayn lahaa siduu ciidamada u dhisi lahaa siduu waddanka al-shabaab uga saari lahaa dhaqaalaha mataqaana waddanka oo tusaalahaan waddanka soomaaliya waa waddan hadda aan lacag lahayn oo lacagtiisa ay baaba'day inuu waddanka lacagtiisa la soo celiyo in ciidamada dib loo dhiso in sirdoonka waddanka la xoojiyo in isku xidhka gobollada oo kale xidhan yihiin oo qofkii raba inuu muqdisho ka baxo oo baydhabo aado waa inuu diyaarad raacaa si kale oo ku tegi kara ma jirto marka in wadooyinka la furo ganacsigu waddanku isku xidhmo waddanka nabadgelyadiisa xooga uu saaro waxyaalahaasoo dhan wuxuu u baahan yahay wax la qabto abaarahan soo noqday oo sanad kasta dhacaya inayna xal laga gaadho bal sidii baahidan loo joojin lahaa fatahaadaha webiyada oo kale wax badan in laga qabto biyahan iska burqan haya in beeraha lagu tabco oo dadka ay u jeestaan tusaale ahaan soomaaliya maanta haddii ay u jeesato kheyraadka waddanka ku jira gudaha way ka bixeen baahidan marka kalluunka oo kale in kalluunka bulshada ay ku jeesato kalluunka ay soo qabsadaan beeraha la fasho dadku ay baahida ka baxaan waxaasoo dhan inuu ku jeeyo ayaan rajeynaya insha allah daaleedu wadamatii idaacadda laanta soo idaacadda voice of oslo 2009 ayaa la furay waryaal kala duwan baa soo maray markii ugu horeysa ku wareysan waa laakiin waxaan rajeynayaa kulley barnaamijyo badan iyo qoraallo fara badan kulley ka aragtay facebooka iyo meelaha kaleba idaacadda voice of oslo adiga ka aragti ahaan sidee u aragtaa barnaamijyada idaacadda ka baxan sidee u aragtaa soo dhawow aad iyo aad abtaxow wax badan baynu ka wada soconay facebooka iyo social mediaha waan la socdaa wararka wareysyada aad qaaday iyo barnaamijyada xiisaha leh waxaan aaminsanahay shaqo fiican inaad qabateen oo shaqo fiican haysaan ilaahay idinla garab galo bulshada wax badan oo hadday noqoto wacyigelinta iyo arrimaha socda iyo hadday noqoto arrimaha qurbaha ka jira iyo kuwa waddankeeni ka jira intuba waad ka hadashaan shaqo wanaagsan baad qabataan waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan shaqadaas weliba maadaama hadda adduunku uu inta badan social media aad loo isticmaalaya social media laftiisa inaad xooga gelisaan oo barnaamijyadiina halkaa ku faafisaan idin waa idinkula dardaarmahayaa marka shaqada sii wada insha allahu tacaala ilaahay idinku guliyo hawsha aad haystaan aad baan idinku hambalyanaya mahadsanid sharaf bay noo tahay idaacadda anoo ku hadlayaa magaca idaacadda voice of oslo inaan barnaamij noocan camal ah kula wareysano marar badan baa kula soo xiriirina insha allah diyaaladmo oo wax ka weydiin doonaa soomaalida sweden joogta iyo waxyaalo fara badan baa wax ka weydiin doonaa insha allah maadaama waqti dambe ay tahay aad baan ku salaameynaa waxaan ku leenahay laftaada waxaan ahayd gacan furum soo idaacadda voice of oslo weelkaagan ka dhigo aad iyo aad mahadsanid waa tahay barnaamijkiisa soo gabagabeynaynaa tan iyo kulanteen dambe nabadiino insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Shari,